hawlo badan baa inoo yaalla. Waa in saar arki doonaa. Waxaan saanugu idinka baahnaa idin sheegay. Kow, in laga hayo fayl urur walba halkaa uu rejistarka aado xarunta gobolka lafteeda, sharcigiisa iyo xubnihiisaba in la helo. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiima wada dhalinyaraati. Dhalinyaradiina waa ogtooy toobi, waxay nagu soo fasaday khamri iyo xashiishan. Dhalinyarteenna waa la fasahaadinayaa. Cidda ururinaysa u qaxmo dhuudhuumanayga xaafadii la joogtaana waa idinka. Inaad dhiib u gashaan oo ruuxan halkuu inaga soo galay muxuu ina yeeli karayaa? Sidee nagu hortaginaa inaad taladeeda keentaan? Oo waxaad adigu waxba ka qaban kari weydo, dee dowladda wax kuu qabanaysaa jiraa jiraa. Mushkiladaasi halkaa jirta, xarun khamre halkaa laga sameeyey, xashiishada baabuurka iyo waxay waxaas soo raacdaa. Inaynu war kale helo sidaynu fasahaadka laftiisa wax uga qabanno waxa muhiima. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu ducaysanayay, ilaahay wuxuu weydiistay amni iyo iimaan. Haddaynu maanta isku yacyacno masaajidka maynu ku tukanaynaa? Cibaado iyo caawimo iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo waxaanoo dhan waxa ay salo ah, waa nabadgelyadeen. Kuwarimana waxa kaliya ku faantaa waa magaalo Malti Bablation, dad badan oo kala jaadjaad isugu yimi. Jaamacadda shan kun oo qof baa dhigta. Soomaali meel ay joogta waa la isaga yimaadaa. Dadana banku qarxan maxaad baa noo imanaysa? Ilin macquunta baanu sheeganaynaa in inaga laynaga arko. Gobol lagu dayday inaynu noqono, si laakiin gobol wax ku dayday inaynu noqon baan rajaynaya. Waxa weeye ururadiinan haddii dhalinyaradiina xaafadda midba ugu noqotaan oo intiina aydaan isku soo koobin, wax badan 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 baa qaban kartaan. Siyaab badan baynu isu kaa kaashan karnaa. Marka waxaad idin leeyahay warbilmagaalada nabadgelyadiina sana noo ilaashan lahayna ka hawlgala. Saynu isu sharciyelino, dad isku duuban oo isguwadoogo isxaal ugna aynu u noqon lahayna aan isku dayno. Muhiimsanee maanta aynu halkan isugu nimid waxa weeye saddexdaa arrimood in la ogaado institutionku waxa uu taagan yahay oo aynu ka shaqeyn la ogaado fiilka ku wajahan yahay ee lagu ogaanayo bulshada aynu ogaado aynu turjumayo iyo wada shaqeynta inaga naga dhaxayso oo ay tahay xaqii amniga. Haddaanu amni jirin de waxba shaqeyn ma dhulka ay wax ka dhacayaan de intiinana ku baahsan joogto. Haddaynaa ka xun iska qaban de barasaabkuna keli waxba qaban maayo, meyerkuna keli waxba qaban maayo. Wad garsooma waa magaalo nabadeed, dadyow kala duwan oo kala dhalasho duwan oo waxbarasho soo doontay oo ajaanib ayaa ku nool. Waxa la doonayaa magaalada inay noqoto magaalo nabadeed, inay noqoto dadweyne.